nabiyaalkii waxay saadaaliyeen inuu eebbe soo diraayo masiixa, uuna dembiyaalka ka badbaadinaayo xiriirkoodana u soo celin doono xagga eebbahooda. Nolosha Sayid Ciise ayaa aad noogu caddaynaysa inuu runtii yahay badbaadihii u ballanqaaday inuu u soo diraayo adduunka. Ishaaciya wuxuu saadaaliyey inay gabar bikra ah uuraysanayso wiilna dhali doonto, wayna noqotay. Ilaah awooddiisa iyo kelmaddiisa ruuxa daahirka ayaa Maryan oo bikra ah ku haraysmay, wayna uurowday. Masiixuna sidaas ayuu ku dhashay. Siday qoraladu u sheegeen, dhalashadiisa waxay mucjiso sumad ah u noqotay eebbe inuu wiilkan yahay Masiixa, oo eebbahayna ugu magacaabay wiilkayga. Haddana u dhow eebbe xaggiisa. Dadku markay Sayid Ciise arkeen, waxay kaloy arkeen eebbe awooddiisa iyo maamulkiisa, isagoo haddana u ballanqaaday ummaddiisa rumaysa inuu boqortooyadiisa daa'inka kula waari doono. Sayid Ciise wuxuu noloshiisa u hibeeyey silaca ummadda oo dhan darteed. Kadibna wuu soo sara kacay. Runtii taas waxay caddaysay inuu ka guulaystay geerida. Dubanaha Ciise Masiix wuxuu yidhi, waxaan leeyahay awood noloshayda aan ku hibeeyo, kulana soo sara kaco. Nolosha Ciise Masiix waxay ku rumowday sidii nabiyaalkii hore u saadaaliyeen. Waxay caddaysay inay runtahay erayga eebbe oo waxba lagama beddelin. Siday nabiyaalku hore u caddeeyeen, Rabbiyow, ereygaagu waa dhab oo waa daa'im. Sayid Ciise wuxuu yidhi, cirka iyo dhulka way dhammaan doonaan, laakiin ereygeygu ma dhammaan doono. Eebbe markuu dhulka uumay, Aadan iyo Xaawo si ay ula noolaadaan uguna rinreeyaan eebbahooda. Laakiin iyagu way casiyeen amarka eebbahooda. Ceebtaas darteed ayaa eebbahooda xiriirkoodii ku kala go'ay. Qoraalladu waxay caddeeyeen inuu bini'aadanka oo dhan dambaabaan oo abaalkoodu yahay dhimasho. Dembiilayaashu xiriir lama laha eebbaha quduuska ah. Laakiinse sida eebbe ugu keenay wan kuna beddelay wiilkii Nebi Ibraahim, innagana eebbe duubanaha Ciise Masiix wuxuu inoogu soo diray inuu dembigeenna loo hibeeyo, uuna dhinto beddelkeenni. Noloshiisa, dhimashadiisa iyo sarakaciddiisa waxay dib u soo celinaysaa xiriirkii u dhexeeyey eebbe iyo ummaddii rumaysa. Sidaas awgeed, kuwa Ciise Masiix xertiisa noqda waxay ka badbaadayaan ciqaabta naarta daa'inka ah, eebbahoodana kula waarayaan jannada. Sayid Ciise xertiisa wuxuu ku yidhi, daraaddey qurumaha oo dhan ugu naadiya farriinta wanaagsan inuu eebbe u dambi dhaafayo kuwa dembigooda ka toobad keena oo aniga i rumeeyo. Sayid Ciise Masiix wuxuu kaloo xertiisa u ballanqaaday inuu soo diraayo Ruuxa Quduuska ah si uu u tuso jidka toosan, uuna siiyo awood ay ugu dhaqmaan jidka eebbe. Markay naagtii dembiilayda ahayd noqotay xertii Ciise Masiix, wuxuu ku yidhi, dembigaagu waa la cafiyey, waana lagaa badbaadiyey, waayo anigaad igu kalsoon tahay. Weliba Sayid Ciise wuxuu kaloo yidhi, haddii ay dadku eebbe aad u jeclaadaan, waxay caddaynaysaa in dembigooda la cafinaayo. Markuu dembiiluhu isku tallaabta saarnaa oona awooddarrida haysay, Sayid Ciise wuxuu ku yidhi, maanta jannada ayaad ila joogi doontaa. Kuwa oggolaada inay xertiisa noqdaan waxay xiriirkooda ku bilaabayaan sida ducada tan: eebbaha naxariista badnaayow, adigaa quduus ah, wax walba adiga ka sarreeya, aniga waan ka xumahay amarkaagan diiday, waana kugu dambaabay. Waad ku mahadsan tahay inaad Sayid Ciise ii soo dirto, kuna dhinto isku tallaabta daraaddii, kadibna uu dib u soo sara kaco. Waxaan ku mahadinayaa silica iyo ciqaabta uu u maray aniga dembiyadayda daraaddood. Waxaan doonayaa inaan noqdo Sayid Ciise xertiisa, isaguna noqdo badbaadiyahayga iyo rabbigaygaba. Waxaan ku mahadinayaa sidaad ii cafisay oo boqortooyadaada daa'inka ah igu dartay. Waxaan kaa rabaa inaad Ruuxa Quduuska ii hibeyso oo aad jidka xirnimadaada ii tusto. Ruuxa Quduuska ah ha i siiyo awood uu qalbigayga kugu jeclaado oo aan ku noolaado nolol aad raalli ka tahay, oo ummadaha oo dhan ku ammaanaan meel kasta dunida ay joogaan. Aamiin. Sayid Ciise xertiisa wuxuu u sheegay, laxdaydu codkayga ay maqashaa, waan aqaanaa, iyaguna waa isoo raacaan. Sayid Ciise Masiix xertiisa way kulmaan, maalin kastana way la hadlaan, waxayna bartaan qoraallada eebbaha, waxay ku dhaqmaan
جدك السيد عيسى وحين أناديان فرينت وانا أكسن قوة كله سيد عيسى مسيح وحرتي سكوها جا كنا ديرجليا جدك توسن كنا هبيا أو دروح قدوس كأه وحيمان كودا كهيان مرتدى دوبناها سيد عيسى مسيح حرتي سنا وحو أبلن قادي مركو ضرورة سري وجوك عاي إسقاله به وحو إسيء أو دبوحه تاج الندى يقول كبر لقوم معمولو حسوس نادا مركز توانيد اللي جوجا إلا يا دنيا دو كرمانيس.